khilaafka garaadada bariga sool ayaa dibadda u soo baxay kadib markii maalinti ay maalintii shalay ahayd laba hadal oo si weyn isaga hor imanayo warbaahinta maryeen kuwaasi oo ay ku kala noqonayaan garaadka nabadda iyo xasiloonidaah iyo madaxdhaqameedkii taladiisa lagu hongoobay muxuu yahay jaaniska diblomaasiyadeedie halkaasi ugu jira somalilan oo wakhtigan ay ka faa'iidaysan kartaa fariin nooceeya ayuu si xambaarsan yahay kala hadalkaa madaxdhaqameedka bariga sool warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa garaadka nabadda iyo xasiloonida ee bariga sool garaad jaamac garaad ismaaciil ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu daaha ka rogay hadal si weyn saamayn ugu yeeshay quluubta soomaalida wakhtigan xaadirka ana aan laga filayn oo ahaa inuu dadka soomaaliyeed oo dhan u yahay garaad oo aanu deegaanka bariga sool keliya meteli sida oo kalena xiisadda magaalada laas canood ka taagan ee ay nabadgelyo ku dhammaan doonto weedraha kani ayaa si aan gabasho lahayn waxa ay u burinayeen kuwii uu ku dhawaaqay jaamac galaad ismaaciil oo ahaa in xiisada magaalada laascaano dabka lagusii shido iyo sidao oo kale duulaan ka dhan ah ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan oo uu sheegay inay galaa bixinayaan inkastoo ay weedihiisu ku biyo shubanayeen colaadna way kaa kaxaysaa wanaagna waxba kaagama qabato ayaa haddana garaad jaamac garaad ismaaciil uu kadaba qaatay iyagoo hadallada tan si weyn looga dheehanayay inay isdaba socdaan sida oo kalena lagu kala gam'i karo oo ay yihiin kuwa taariikhda geli doona garaad jaamac garaad ismaaciil oo ku baaqay shirkii magaalada laas caanood ee uu ku yimi jaamac garaad cali isagoo kusugan magaalada saaxdheer ayaa ujeedkiisa waxa uu aha in nabadgelyo iyo wadahada lagu xaliyo xiisaddii halkaasi ka taagnayd oo aan markaasi sidaa usii weyneyn hase yeeshee jaamac garaad ismaaciil oo ku abtirsada in ka badan toddoba iyo toban sandaladood ayaa waxa uu hoosta ku sitay qorsho kale oo kasoo horjeeda midnimada somalilan kaasi oo aanu haba yaraateen la ogayn garaad jaamac garaad ismaaciil warbaahinta xogugaal oo baadhis dheeraada samaysayna ay sidaa xogo ku heshay labada shaksi weedaha ay isticmaalayeen af soomaali ahaan haddii la fasilo ayaa waxa ay salka ku hayeen aniga iyo annagu taasi oo haddii dhinac kale lagaga tago u muuqanaysa midna inuu dantiisa ka hadlaya iyo doonistiisa gaarka ah halka uu garaad jaamac garaad ismaaciilla dadka soomaalida ah oo dhan nabadgelyo iyo xasilooni ka doonayay xiirinta iyo xaragada iyo xaagaan wadaagta ka dhexeeya deegaamada tan ayaa aanu ka tegin marnaba garaad jaamac garaad ismaaiil isaga oo si weyn u qiimaynayay dadka ay isku yihiin reer somalilan mar walbana nabadda iyo wadahadalka taageerayay hase yeeshee ujeedooyin siyaasadeed oo ka xoog badnaa ayaa afduubay kana soo horjeestay aragtidiisii nabadgelyo doonka iyo inan magaalada laascaanood laga qahin waxaana ay labada shaqhsi taariikhda iyo sooyaalka soomaalida ku kala gelayaan ganaadkii nabadda iyo xasiloonida iyo jaamac ganaad cali oo noqonaya madaxdhaqameedkii taladiisa aan la mahadin wixii warar ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonnaa warbixinaheena soaadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin abihwfudaydiyaaaga maaliyaeed